san iskaga nooleyn anigu aniga gabadh dhaafaan wax ku soo bartay ilaahay jaamacadeed ku gaadhay waan dhowahay walaalaad waad umahadsan tahay walaahi dabkaas waaheen suuqeed ka kacay wuxuu ahaa dab aad iyo aad u masiibo badan hanti fara badan lagu waayey meheradihii oo sidoodii ayay dadkii ka gubtay oo waxba laga dhex saarin wuxuuna saameeyey suuqa gebi ahaantii laga bilaabo cadayle ilaa 11-12 meheradood lahaa marka saameyn aad u fara badan buu ku yeeshay dadkii dad shalay toole iyagu sekada bixinayay ayaa maanta iyaga sekada waajib ku noqotay marka waa qadar rabbi marka hawl adag baa ka dhacday suuqa waaheen adiga dabkaasi hantidii kaaga baaba'day maxaad ku qiyaasi lahayd annaga faamiligayga hantidii nagaga baaba'day waxay ahayd meherad dhan oo camiran oo dhammaystiran oo lagu imin jiray cosmatica meheraddaasaa nagaga baaba'day oo ilaa lagu lacag $40,000 dhex taalay ayaa nagaga baaba'day ilaa haatan gurmad baa socda dhinacyo badan ah ma jidhaa wax tilaabo ah oo la qaaday ama rajo ah oo laidiin sheegay beddel wax laydinku celinayo kolley waxaa jirta in lambaradii iyo magacyadii iyo dadka hantidooda inta laageed laga qoray laakiin ilaa iminka aan weli wax dadkii waxba caawimaa lasoo gaarsiin laanka lambaradii iyo magacyadii waa laiska qoray markaad fiirisid qoyskaaga hantida ka baaba'day waad qiyaastay meherad weyn bay ahayd dadka ka shaqeeya iyo dadka meheraddaasi ka dhexaysay isku dul noolaa maxaa ku qiyaasi kadhaa wallaahi dadka meheraddaas ka shaqeynaya iyo kuwa isku dul noolaa waxaan ku qiyaasi karaa ilaa adigu 7-8 qof dad kala duwan baa ku dhagaysanaya dunida meelo kala duwan falkee bay kaala soo xiriiri karaan muxsiniinta bisha barakaysan oo kale shaqaysanaya ajarka iyo inay caawiyaan dadkii halkaa ku waxyeeloobay hantidu kaga waxyeelowday waxay kala soo xiriiri karaan lambarkayga oo ah furaha marka lagu soo qordaro 0-6-3-4-7-7-5-7-6-7 hargeysa lambarada laga wata weeyaan san iskaga nooleyn anigu aniga gabadh dhaafaan wax ku soo bartay ilaahay jaamacadeed ku gaadhay maantana wakaa dab ku qabsaday qadarka rabbi waa ku qanacsanay laakiin waxaa bulshada iyo dadweynaha ka codsanayaa inay soo caawiyaan dadka masaakiinta yacni aafada intaa laeega dabkii kasoo gaadhay suuqa waaheen hargey ma ogtahay macmiil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmiil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, falna raac tilmaamaha soo socda. Garaac 8886 akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad direyso, kadibna afar gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixraac. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Waaw, macmiil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.